xukuumadda Soomaaliland ayaa saaka subaxnimadii hore waxay dil qisaas ku fulisay 5 maxbuus oo lagu soo eedeeyay inay dilal geysteen kuwaas oo qisaastooda laga fuliyay deegaanka Mandera ee gobolka Saaxil warqoraal oo ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliland ayaa waxa lagu yiri sidan ujeedada baahin fulin xukun dil toogasho qisaasa waxaanu idinla socodsiinaynaa in maanta oo ay taariikhdu tahay 1 bisha 12 ee 2023 baaro 7 iyo barkii subaxnimo dil toogasho ah lagu fuliyay Degaanka Abdal Qarahan Mandera 5 maxbuus kuwaasi oo kala ahaa sidan gacan ku dhigla Ayaanla Ahmed Ismaeel ina Basra Cali oo 23 jira gacan ku dhigla Cabdirashid Maxamed Askar ina Cabdirashid 27 jira gacan ku dhigla Libaan Qadar Aadan ina Koos Cabdi oo 25 jira gacan ku dhigla Hamza Ali Ismaeel ina Fatima Ahmed oo 26 jira iyo waliba gacan ku dhigla Hussein Arab Musee ina Ayaanla Maxamed oo 60 jira ayaa lagu fuliyay dilkan qisaasta ah ee ka dhacay maanta deegaanka Mandera waxaana xeer ilaalintu sheegtay in fulinta qisaastan loo cuskaday shareecada islaamka ee aayadaha quraanka kariimka ah qadar macluumaad qusha tv hargeysa macmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama dahabshiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوة لهين وغوتشي وإشاب بلكتيدا انتو سوقد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كولا داوو وراركا عيارها إيو أونلاين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتها دا الشقو فضلا نقلسو حديد نمبركا قابن 121